السلام عليكم مرك كوبات ما أنت ويبش كوب بيجن تاي بيش لبعض لبعدين كيجي لبعد كون استوديو تبانك وحي صوي الشيء جي سيني حسي سي ما أنت لنا يا رضا صوي وحي كش قيس عليه في قبل يسمع لان سيد يسوع مسنت هاي لكن دنا يا رضا ملها ما مسرة كوا سان كم يدها يعني بو ما أنت إله صوي اتجارة اسكره مل جارنا ولا جم معاملة وهرجيس الله يرضى sida khadar soo sheegay waliba xaafada gaara id gaarna way xiran tahay in haweenka iyo sooyo sayso yihiin maxaa se laakiin looga baahan yahay sooyo haweenka dhalinyarada ay inay meel gaarsiiso ee muddeynta ku siman Soomaaliland jirto waxoogaa way ka daayir tahay inta ay sooyo jirto ee waxa muhiim ah in laga waramo sooyo maxay u taagan tahay waxa sheegtay maanta xubnaha kamida sooyo inay ku xusayaan maanta dhalinyarada in Soomaaliland oo ku xuseen magaalada Buurmey xarunta gobolka Awdal in malaha waxay moodayeen in sidii seminarka inay u qabtaan inay ku xusaan xusitaan ay ku maamusaan ay ku sheegayaan wa maalintii dhalinyarada intaas hadii aan uga yimaado in Soomaaliya waxa loo aasaasay inay dhiirigeliso horumariso dhalinyarada xaaladeeda kala duwan haday noqoto waxbarashada haday noqoto ganacsiga haday noqoto dhirigelinta dhalinyarada taariibka inta badan ugu mudan waxyaabaha loo baahan dhalinyarada ka wacyi geliso waxana muhiim sidoo kale in haweenka dhalinyarada ah hay meel gaarsiiso bulshada reer Soomaaliland gabi ahaan ama adduunka waxa la sheegaa dhalinyaradu inay ka yihiin 157 meesha dhalinyaradu isu tagto ay waxay soo keenaan inay horumarto ayaa ugu muhiimsan dunida caalamka dadkuna ay aaminsan yihiin sooyana magacaygaaba ka muuqataa inay dhalinyaro tahay maxay ugu talagashay dadka intaa leeg ee maanta Soomaaliland ku nool maxayse laakiin ugu talagashay miisaaniyadda maalinka soo gasha ama sanadeedka ah ee loogu talagalay in iyada si gooni ah maxaa heedeen loogu qoondeeyo ee dawladdu siisay kuna magacaabay yihiin inay dhalinyarada maalinka sameel gaarsiiyaan ama doorkii dhalinyarada ay meel kaga soo bixiyaan xaaladii kala duwanaa iyo baahidoodii ay rabeen sooya malaha waxay noqotay sidii cid gaara Soomaaliland u lahayd in iyaduna cid gaara hay meel isu maamusto ay ku xirato tiraado sooyana cid gaar u baa yeelanaysa xubnaha ugu badan ee sooya ku jiray waa rag haweenkuna hadday meesha ka maqnaadaan waxaan u arkaanuba aragti ahaan sida caadigana loo yaqaano in quruxdii iyo bilicdii iyo wanaajintii iyo managementigii meesha ka jiray maamulkii wanaagsana inay dheelitir badani ku imanayso wa haddii laga waayo haweenka haddii aan u soo noqdo iyagu waxay soo xuseen dhalinyarada shirka jiraayd igula siman ee halkan igula sugan shaqsiyaadka xubnaha ka aasoonyo ee wiilasha u badan ee inta badan ku qanacsan sida horey loo soo sheegay waxaanu ka mid nahay ama xubin ka nahay sooyo baahida fara badan ee gobolka taala raggaasaan la hadlayaa xubnaha kaa sooyo way ka badan tahay inaad ku qanacsanaataan keliya inaad xubinimo ka ahaataan inaad sooyo ka mid ahaataan xaalado badan oo kala duwan ayaa ka jira gobolka oo loo baahan oo u baahan in dhalinyarada laga wacyigeliyo meel la gaadhsiiyo ee waxaad xaqa u lahaydeenna aad heshaan hamoodina uun xubinnimada aad ka tahaan sooyo inaad ku koobnaan kartaan intaas oo kale oo ka duwan ayaad xaq u leedihiin inaad u soo dhicin kartaan gobolka waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay inaad uga soo ridaan sooyo iyo xaaladaha kala duwan.